cidda haddaba tahay inay doorashada qabataa waayo golo baarlamaan doorashada ma qabto, golo guurtina ma qabto, culimana ma qabto, xisbiyana ma qabtaan. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ah naafayeenka xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo muranka siyaasadeed ee ka taagan xilliga la qabanayo doorashada madaxtooyada iyo furista ururada asxaabta qaranka. Xildhibaanku waxa uu sidoo kale ka hadlay isu soo baxay taageerayaashooda ugu baaqeen xisbiyada mucaaridka ee Soomaaliland, waxaana xildhibaanku arrimahaasi ka hadlay hadaladiisii ka mid ahaa. Midhaha ka soo go'ay doorashada kow waxa ka ahno Barkhad Jaamac Batuun. Dunida iyo daneeyayaasha dalkeenu waxaynu ka iibinaa aynu ka gadnaa waa doorasho. Hantida dowladnimadeennu haysataa ee dunidu ay nagu soo eegaysaa waa doorasho. Mushkiladda hadda dalka iminka ka taagan maxay tahay? Mushkiladda hadda dalka ka taagan waxa weeyaan mushkilo siyaasi ah maaha, waa mushkilo sharci. Mushkiladda sharci doodeedu ama beyskeeda ama bilariskee ku taagan tahay waxa weeyaan doorashadii madaxtooyadu waqtigii loo qoondeeyey ee dastuuriga ahayd ha ku dhacdo iyo kuma dhacayso. Wax kale oo meeshan la isku hayo oo laga garnaqayaa horta ma jirto. waxaana jeclahay dadka doonaya arrimahan taagan inay wax ka yidhaahdaan, in ay fahmaan oo fahan waafiya ay ka haystaan mahallu nisaaca dooda taagan. Ma sharci baa la isku hayaa mise siyaasad baa la isku hayaa? Aragti sharci baa la isku hayaa. Maxaan saa u leeyahay, doorashada ama furista ururada siyaasiga ah xeer baa jideeyey. Xeerkana laba sifaba oo lagu bedeli karaya, haddadaa mooshin goolaha la keenan oo lagu bedeli karaya oo amendment baa lagu samayn karaya, cod uu helana waa lagu laali karaya. Doorashada madaxtooyadana dastuurka dalka jideeyey, dastuurkuna wuxuu ku yimid afti dadweyne. Wuxuu wax ka bedeli karaya dastuurku maaha madaxweyne iyo goole iyo xisbi iyo xukuumad iyo xeer dejin midnaba, walaa maxkamad baan dastuurka waxba ka bedeli karay. Marka sidaa tahay, haddii labadoodu ay isku soo beegmaan oo doorashadii baarlamaanka iyo doorashadii madaxtooyada iyo furista ururadu isku beegmaan, iyamaa hor fulaya sharciyan? Waxa hor fulayo waajib ay tahay in la fuliyo qodobka dastuuriga, waayo qodobka dastuurigaba ka awood badan qodobka xeerka. Cidda haddaba tahay inay doorashada qabataa waayo golo baarlamaan doorashada ma qabto, golo guurtina ma qabto, culimana ma qabto, xisbiyana ma qabtaan. Doorashada qabashadeedu waa mas-uuliyad miiska madaxweynaha taalla, sinaba aan uga meereysan karin. Waa mas-uuliyad dastuuriya siduu qodobka 38-aad sheegayo. Haddii ay fuli weydo, ciqaab baa ka ratimaysa. Wax dad loogu garqaado iyo wax irga laga galo iyo wax la suba salaaxa meeshan ma taalo. War dalkan inay doorasha ka dhacdo duniduna way og tahay, dastuurkana waa ku taallaa, dadka Soomaalilandna waa inay fahmaan cidda mas-uuliyadda iskale ka meereysanaysa inay madaxweynaha tahay. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay, uu sharaf ku leeyahay, uu oday ummadeed ku yahay, uu madaxweyne qaran ku yahay, uu astaan ummadeed ku yahay, oo calanka dalkan uu u huwan yahay waa ilaalinta sharciga. Hadduu madaxweynuhu sharciga ka tallaabsado, qof shicibaba noqonaya. Intaasi waa ina fahan guud ay ka haystaan cid kastoo doonaysa qadiyadan aan siyaasiga ahayn ee sharciga ah inay wax ka tiraahdo. War Soomaalilan waxaa lagu yaqiinay inay runta isku sheegto. War Soomaalilan waxaa lagu yaqiinay inay samaha ka taliso. War Soomaalilan waxaa lagu yaqiinay maalintay qaraar dhahay cid qarannimada ku guntata in la helo, waxayna taasi ku iman jirtay in runta la isku sheego. Haddaan runta la isku sheegaynin, Soomaalidu tiraa haddaan run la isku sheegin roobado. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi ansur akhaaka daalima aw madluum. War madaxweyne
annaga ku qabanayno maanta runta ku sheegayna annagaana ka gabanayno mas'uuliyadda doorashadu adiga ku saaranta adigana taa inaad qabato khilaaf kaloo siyaasi oo dalkan yaalla ma jirto waa khilaaf sharci oo uu abuuraya madaxweynuhu taas bartaasaan ka leh furista ururada siyaasadda anigu waxaan ahaa xogeyihii guddidii furista ururada siyaasadda Soomaaliland ee waddan iyo wacdiyo kulmiyaba ku soo baxeen uu axmed siilaay wuxuu saaray waxaana guddoomiye noo ahaa salabaan yuusuf cali koore wasiirka warfaafinta hadda axmed siilaay nin weyn oo consaska iyo isu soo dhowaanshaha iyo wax wada lahaanshaha iyo tala wadaagta wax participation la yidhaahdo participation theory buu isagu haysta wixii laga wada muuqdo laga wada qayb galo oo wax la wanaajiyo oo wax la wada qabto waana astaan madaxweynenimo uu noo yareeyo wuxuu yidhi afti umadeed qaada iyadoo ay ahayd inuu furaba lixdu gobol baanu marnay waxaan la kulannay culimada qaybaha kala duwan ee bulshada dhallinyarada saxaafadda aqoon-yahanka haweenka cid aanu soomaalilan lixdu gobol aanu la kulmin ma jirto 2011-kii 7-dii juun baanu madaxweynaha ku soo celinay inuu yidhi dalka iyo dadkuba waxay doonayaan in ururada la furo in dadku ay xuquuq siyaasiya helaan waa wax dastuurku damaanad qaaday waa wax xeerkan uu ku qoray waa goortay iyo goobtay laakiin dee labada doorasho keebaa soo horreeya bil bay kala dambeeyaan sharciguna wuxuu dhigayaa sida uu soo kala horreeya in loo kala fuliyo ma dafirayo oo ma diidani cirana ma diidi karayo faysalna ma diidi karayo muusena ma diidi karayo maalintay timaado in xuquuqda muwaadiniinta la ilaaliyo oo xaqooda siyaasiga ay helaani waa waajib na saaran annagaana ka doodayna laakiin maanta ma aha maalintii ururada waa maalintii qabashada doorashada madaxtooyada ay dalka ka qabsoomisay intaa waxaan doonayaa markaynu isla fahanno inaan ku laro oo aan ku labeeyo qadiyadaa bannaanbaxyada bannaanbaxyada sida qodobka 2-3-aad ee dastuurku uu sheegayo firqadiisa labaad waa xorriyad aasaasiya iyo xuquuqo ay muwaadiniintu leeyihiin cid hor joogsan karaysaana ma jirto fahanka bannaanbaxu waa laba midna waxa weeyaan raalli baa la yidhaha waa isu soo bax midna administration oo waa bannaanbax ballaaran kan iminka waa isu soo bax nabadgelyo ah suu dastuurku sheegay waana la dalbaday dadka isku soo baxaya mid baa la gudboon inay xasilo